kudhaliilaya may waayin shaqo abuur dhalinyarada wixii bad cuntay iyo saxaruhu mayan wax kale may waayin waa la hakranaya ta kale taan ugu hor waxaan ahaa electricity baan ahaa an electronic waaba ka weyn waaba ka bixan boordka qali ayaa soo dhijiyeen way ka tageen meeshii way ka weynay wax wasaaradda ka soo qayb gashay ma arag waxa uu badnaa shirkadaha private ka uu badnaa oo wax wasaaraddan shaqagelinta mooyaane wax kale wasaarad oo magaca wasaaradda ku soconaysa iga may muuqan meesha bis wax private uu ma arkayo shacabliin gaar u leeyihiin baa ka soo aabo ka soo muuqday kuwaasaana si fiidiyo uga geeyna marka insha allah kulay anigu waxaan ahay dowrkii dowladda ka maqan ahaa dowladdu way ka gaabisay halkaa way ka gaabisay aadna uga gaabisay ninka wadanka qaar ka mid ah dhallinyarada aqoonyahanka ee koox ka bartay jaamacadaha dalka oo saaka soo xaadiray carwada shaqa abuurka somaliland oo maalintii labaad ka socota magaalada birci xarunta gobolka togdheer kuwaasoo sitaa siifiyadii ay ku xalaysanayeen shaqooyinka kala duwan ay soo ablay garayeen shirkadaha ka dhisan dalka dhallinyaradan oo aan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan habka ay u xaraysanayaan shaqooyinkan islamarkaana rajadada ay ka qabaan inay helaan shaqadani sida ugu habboon ayaa waxay ka dareen celiyeen qaabkay u helayaan islamarkaana doorka ay ku lahayd dowladduna waxay sheegeen inaanay ka dhex muuqanin marka laga reebo wasaaradda soo qaban qaabisay carwadani mooyaane aanay wasaaradihii kale ka soo qayb gelin islamarkaana shaacinin wax shaqaale ah oo ay qaadanayaan dhallinyartan ayaa inta badan ku hanweyn sidii ay uga qayb noqon lahaayeen dhallinyartan internshipka ah ee ay qaadanayaan shirkadaha gaarka loo leeyahay taasoo ay ku tilmaameen xukuumaddu uga yeelay dhallinyarada somalilan ay ka gaabisay waxaana ka mid ah hadalladoodisan magacaygu waa nasri yuusuf reer burcaan ahay markaas wallaahi horta dareenkayga lama shaabin karo muhiimadaakakaliyamaa inaan shaqo helo quriya waxaan u yimid inaan dadka bashaqadoonka ah iyo meelaha shaqada laga hadla waxaas inaan dhex galo ayaa muhiim ii ahaydba muhiimaddu qof walbaa ka yimi shaqo wuu doonayaa markaas anigu fakalkaan bartay waa education educationkuna inta badan waxay la shaqeeyeen organizationiska iyo iskuulladii waxaasunba la shaqeeyaan inkastoo kalaan organizations badan jirin haddana de macalin ahaa waxyaaba badanoo kalaan garanaya jiro ku fiican oo skillkaygu maaha quriya inaan wax dhigo quriya waxyaaba kaloo iyo meelo kale karaa jira CV-yada waan dhiibtay insha allah iyo waan rajaynayaa inaan shaqo fiican helo sidoo kale waxaan rabaa farin yar kalaa kan dadka uga diro horta dad badan baa kan isugu yimi laakiin aad buu badan dadka yimi ee shaqadoonka ah muhiimadda waxa weye inaa ka timaada maa qasibna shaqo heshid sometimes waxaad u baahan tahay inaad just heshid wax ku dhiirigeliya inaad ka hesho saa yacni meelaha shaqada marka la doonanayo sidaa loo tago loo raadiyo shaqa maogtahay marka taasi aad bay muhiim u ahayd iminka hadda saa shaqo doono waan garanaysa habkan u mari lahaa laakiin markan halkan aanan iman ka hor imaan garan runtii laakiin maanta intaasaaba muhiim ah may anigu taama aaminsani ku dhowaad ilaa shalay toole dad ku dhow shukun oo qof ayaa soo xaraystay siifiyadoodii waxoodii kaysada meesha dadkani waxay shaqo ku helayaa bal anigu aaminsan iyadoo dee loo sameeyo maalgelin oo bangiyada daabshil iyo dee daarasalamay investment maalgelin u sameeyaa dadkan waxa laga yaabaa boqolkiiba shan in laga qaato wax looga baahaya boqolkiiba shan ay tahay dee shan iyo sagaashii kale waxaa suuragala waxa weeye ma helayaa shaqo taasaa xaqiiqa boqolkiiba shan iyo sagaashan 95% shaqo uma hayaan afar kun haddii iminka dadkani wax soo xaraysteen afar kun yahay saddex kun iyo sideed boqol waa iska noqonaya dowladdii la doonaya inuu dhallinyarada shaqaalaysa si shaqo abuur u samayso shan iyo labaatan qof oo quray wasaaradda shaqagelinta meesha la tihi wasaarad kaleo meesha tii ma hayna anagu magacay waa luu jaamac ismaaciil walahi horta marka hore aad baan u faraxsanahay oo shaqa abuurkan laga sameeyey somaliland rixitada kalsooni naftadaan ku qabana aad bay ugu badan tahay waxyaaba badan baan dee aan ka xaraystay in judil badan iyo dadaal badan aan sii muujiyo waxaa lay diray inaan daacad u noqdo ayn aad ugu faraxsanahay aad iyo aadna waa ugu farxay dhallinyaradan muwaadiniinta ah ee dalkooda shaqada ka doonayso aad iyo aad baan ugu farxay waana wax aad iyo aad loo taageero wasiirro jooga iyo bare saab jooga toona garan mayne waxaan haddii ay wax yihiin ummaddaasay shaqo abuur siin lahaayeen konton wasaaradood baa somaliland leeda konton shaqo abuurbay somaliland leeda lix boqol oo shaqo abuurbay dhallinyaradaas waa baaqigii tahriibayaasha ka soo baaqigaroobay ee waxna saxaara cunay waxna badcuday 18 sano aanu qurbo ku maqnaa situationka waxaan ka daawanayay shaashadaha dhallinyarada soo qulqulaysa ee baahidu dalkooda ka soo kaxaysay maantana waxaan ku farxay dhallinyarada ilaa kunka qof ah ean hoolkan ugu soo galay niyaddaydaba kuma abuurayn dhallinyaro noocaas baa joogta somalilan
marka ilaa 60 shirkado kuwan ka horreeyay ayaan si personal ugu dhiibay CV-geyga rejected basis hata aan wax jawaab kuma hayo tan maanta ilaa shirkado adu farabadan ka soo qayb galay company kala duwan ayaan CV-ga geeyay marka iyagana kalsooni waxaan ku qabaa adu insha Allah ilaa 170 ku qabaa wax wasaaradda ka soo qayb gashay ma arag waxa uu badnaa shirkadaha private ka uu badnaa oo wax wasaaradan shaqagelinta mooyaanay wax kale wasaarado magac wasaarad ku socanaysa iga meel muuqan meesha bis wax bare fadlan baan arkay shacabliga gaar u leeyeen ba ka soo aabaga soo muqday kuwaas aan si fiidiyow gageeyay marka insha Allah kulay anagu waxaan haydey dowrki dowada ka maqan haa dowladu ka gaabisay ka gaabisay aan uga gaabisay kuwada waxa kala badan dadka ma garanaysa bila amalka iyo ma garanaysa shaqada wadanka taalo marka kulay markasta si kasto ay dowlada iyo shirkadaha dalku ay u dadaalaan haddana ma buuxin karaan bay la tahay baahida la qabo ay dhalinyaradu qabto waye intaas oo kun oo jaamacadood ayaa soo deynaya sanad kasta kumaan kun oo arday ardaydaas waxay u baahan yihiin markay jaamacadaha soo dhameeyaan meel ay ka shaqeeyaan shaqana wadanka ma taalo marka kulli inkasta oo xukuumadda aan arko dadaalkeeda oo dadaal badan ay sameynayso laakiin haddana ma ka fiin kartaa ayaan oran karaa waye dal urdina ayuu nahay dad dal ma garanaysa 30 sano jiray ayuu nahay mayna gaarin de wadamada dhowr boqol sano jiray de mayna gaarin dalkii dadkeenu waxa la garanayaa qofkii ugu horeeyay magaranaysa jaamacad ka baxay ama wax bartay intaa marka waxaan oran lahaa dadkeena iyo shaqada wadanka taalla isma ka fiin karto wallahi walaal dee marka halkan kolay waxa weeye waan ku soo talagalay waxa weeye inaan helo iyo inaan helin marka kolay laakiin dee insha Allah waxaan rajaynayaa inaan helo wallahi walaal waxa weeye inaan helo.